والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لأن إخوتي في العقيدة عموما تاريخ مركة لقوى الرميو فإذا ذكوا هذا تاريخ الدليادة يوحويا وللعبرة وإن لقوا يا أركوه سيدا أوجد بين أوران كرنا القرآن ككريم كا إن ثلث بكد الدو أما صدح ميل هذا ميل كد الدو أي قصصه وإلهي سبحانه وتعالى وقصك قوى الرمية نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون سدرد الله سبحانه وتعالى نول بدن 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 أيو قرآن كجور ما يقص قصة القرآن كنا أسباب بدن بوصار أرتاه وحسيه قوم مهم سنو إلهي سبحانه وتعالى وقرآن ككتل المامية قصص كين لين وقش يغيو إنه إنو كت فكرنو أما قوة يارقنو إنه إنو كقاضنو عبر إنه إنو قطو وحل قوة ياركو عبرة لأولي الألباب لعلهم يتفكرون marka inu fiirsano marka qisadu sideedaba waxa ugu quruxda badan leey ku jira waxa weeyaan in lagu qiyaasto waqtiga aad nooshay iyo dhurufta aad ku nooshay adigoo ka qiyaas qaadanaya umamkii hore iyo wixii ku dhacay noocan adigu aad u nooshay wixii la mid ah waayo basharku sunna ilaahay u dajiyay subxaana wa tacaala joogtaa sunnadaasi waa sunna thaabita bay culimadu ku tilmaamaan haddaad sama samaysana inaad sama helayso haddaad xuma samaysana inaad xuma helayso maadaama ay caynkaasi tahay qisasku waxay u baahan yihiin in badan inuu fiirsano qur-aankana in badan badan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay qiso nebi qiso fircoon iyo gaal qiso wadaaday inxiraafay qiso yacnii kullu shay baab kastooaad qiso ka egto qur-aanku wuu ka warramaya taasi waxa ay tilmaamaysaa inaynu u baahannay qiso dhammaanteedba innagoo laakiin isdu taagayna mawaadic alcibar meelaha cibradu ku jirto ee u baahan in inta badan la eego amase laysdul taago waxaa kaloo mudan oo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala in badan inoogu tilmaamaya inaynu umamkii inaga horreeyay taarikhdooda daraasayno waxay idhahdaan casri kastoo la joogaa wuxuu u badan yahay cusuurta dambe waa طabca jadiida likitaabin qadiim bay idhahdaan haddaad taarikhda hadda u fiirsato baala la mida kanaad nooshahay unbaad arkaysaama oo si kasto aad u qiyaasto ama aad u qiimayso la mida idan bay idhahdaan waa طabca jadiida kitaab qadiimo hore loo soo maray waayo dunida horey usoo mareen dad taalixiina iyo dad saalixiina dad xunxun dad wanaagsan nooc kasta horey usoo mareen sidaa awgeed waxay u muuqanaysaa taariikhduba inay u eeg tahay طabca kitaab qadiimo hore u jiray ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ina leeyahay qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala idinka hortiin waxaa tegay sunan baa dhulka tegay ee fasiiruu fi lard dhulka socda baa la yidhi oo fanduruu كيف كان عاقبة المكذبين فصيروا في الأرض القرآن كانت كسار ورطيها دادو في رسطة أدبادو تعجبيسة آيات آدو تربى ذنبا إلهي سبحانه وتعالى كقور رمية قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها يعني إلهي سبحانه وتعالى هدينا النصوص تكسو أررتي فسيروا في الأرض يقرى أيا كبدن إن محاضرة لغو أخرية وإلهي من إلهي يهي قلدي دين كهر ريسيبا وقار ألا هلاقي وللكافرين أمثالها سيدا أوجد تاريخ الدراسة وباهنتي دراسة أن تمتع هين بيو باهنتي دراسة أن كن راحيس قراء هين أه إن ليس دول تاغم ما لها عبرادة وين لبيو باهنتي أممكو حتى دتك أميين تي حتى أممكا أن وحقورين انت بضن إيا كوا وحقورين بضن وكم يدبا على مدى شراء تاريخ لكو علامات صدان مثلا وحا ماه ماه دا الله يرادا وارد عضا دا عضا قصة دا عضا oo weer yaro kooban lagu xifdiyay oo markasto dhacdo la mid ah ay timaadaba maahmaahda la sheegay wax la yiraahdo ninkan hebel waa aftahan aftahanimadu waa maxay waa wadciga hadda yaala ayuu wuxuu uga qiyaas qaadanayaa dhacdo horo dhacday oo ku jaan go'an sida daraadeed ba maahmaahda gabigeeduba waa calaamad taariikhda la calaamadiyay waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii taariikhda la calaamadiyay gabayga la mid ah gabayada inta badan taariikhda waa lagu calaamadsadaa oo dhacdooyin dhacay oo taariikhiya ayaa gabay yaro koobani uu tilmaamaa qisaad u tiro badan leh walidaalik waxaynu u baahannahay sideedaba qise dhammaanteed inaynu aada ugu noqonno taariikh gaal taariikh muslim mid walba waayo ilaahay qur-aanka mid gaal iyo mid muslimo uu kaga warramay mawaadic alcibar kana inaynu isdhex taagno ama isag taagno dariskan maanta la qoondeeyayna waxaa la yidhi inaan ka warramo taariikha andalus andalus taariikhdeeda si saacad iyo badh aan u sheegana garan maayo andalus dowla lumawiya 29-kii hijriyada ayaa la furtay taariikh ibnu ziyaad iyo muusa ibnu nusayr qaayidka la odhan jiray taariikh ibnu ziyaad uu u diray 29-kii bay bilaabeen furashadii andalus ee ugu horeysay andalus waa waddankii yaraa iberia loo odhan jiray ama waa gasiiradan maanta caanka ee spain iyo portugal ay u badan yihiin garnata oo ah aakhir mamlaka islaamiya granada magaaladan hadda la yidhaahdaa mamlakadii ugu dambeysay ee islaamiga ahayd ay ka baxday 879-kii muxaram kowdeedii baa laga soo saaray aakhir ilmuluuk abu cabdullah ninkay hooyadii gabayga u tirinaysa ay lahayd boqortooyaad sida ragga ilaalin weyday sida dumarka ugu ooy gabay abay u tirinaysa ibki mitla nisaay gabaygu ku jiro oo ay tilmaamayso haddaad sida ragga u ilaashan kari weyday sida dumarka ugu ooy waxaa la yidhi markii ugu dambeysay uu ka dhaqaaqayay mucaahad ayuu kaga baxay mucaahadada markii la kala seexaday uu doonyihii fuulu is-agtaagoo dib u egay qasriyadiisi iyo wixiisii markaasaa ilma ka soo daaday baa la yidhi hooyadii baa markaa weedhatan ku tidhi waa taariikh markaa 805 sannadood ka kooban 8 daqiiqo in laysiiyo haddaan u qaybiyo 10 sannadoodba 1 daqiiqaan u hayaa 10 sano ee taariikhda ka midaba 1 daqiiqa ayaa kusoo beegmaya markaa way adagtay taariikhda andalus inaan kaga waranno 8 daqiiqo iyo wax la mid ah cumuuman andalus 29-kii laga bilaabo ilaa 830-kii hijriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla alcabaasiya ay meesha qabsatay wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday walaaladii la dilay isagii baxsaday wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi cabdiraxmaan idaakhil ow saqar quraysh ninka loo bixiyey dowladdaasi isagaa dib u asaastay isagoo qariiba buu waddankaa tegay oon waxba haysanin laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay dabeetana dowlad aada u ballaadhan ayuu dhisay
waqtigiisii intii badnayd tawraad bay kaga dhacday. 25 tawradood ayaa ku kacday 34 sannadood ee uu maamulayay. Akhiiran 77 meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. madiinada caankae madiinati zahra la yidhaahda qurtoba ku taalla ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray ugu qurxda badnaa ayuu waqtigaa dhisay. masjidu qurtoba oo masaajidka weyna buu bilaabay ilaa iyo markii dambe masjidu qurtoba sidii loo weynaynayay 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa. masaajidka tiirarkiisu bilaariskiisu 1200 isagoo 1200 bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay qurtoba. weli masaajidkii waa dhisan yahay laakiin hadda waa kiniisad. taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyahay waa taariikh ma aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aada u fool xun oo tiro badan leh, meelo aada u qurux badan na leh. waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay. asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn. marka aan soo koobo, haddii aan taariikhdan maraaxil u qaybino, marxaladda hore waa marxaladaasi dhismaha koowaad, ninkaasi dhisay, kadib inaanu dhalay baa ka uga dambeeyey, kadib inaan kale u awowyaha uga dambeeyey. qolada hore waa iska fiicnay, laakiin waxaan jeclahay meesha u baahan inaynu si fiican u daraasaynay inaan isu soo dultaago. taariikhdani markay muddo socotay ayaa ninkii ugu dambeeyey waqtiga aan rabo, waxaan rabaa cahdigii muluku tawaa'if ay telinaysay, cahdigii ugu fitna badnaa inaynu tagno ee taariikhdaasi ka mid ah. waa cahdiga loo yaqaano muluku tawaa'if ama boqortooyooyinkii taa'ifaadka yaryar ee kala nooca ah. muluku tawaa'if waxaa ka horreeyey 200 oo aada u waaweyn, waa cabdiraxmaan naasir ama cabdiraxmaan thaalith. taariikhda bani umaya saddex nin oo cabdiraxmaan la yidhaahdaa soo maray, daakhilkii iyo cabdiraxmaan kii labaad ama thaani iyo cabdiraxmaan thaalith nin lagu tilmaamo, iyo saddex hishaam, hishaamkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad. cabdiraxmaan thaalith ama cabdiraxmaan naasir ninka loo yaqaano wuxuu xukumayay waddankaasi 50 sannadood, 22 jir isagoo abuu qabsaday, waana mararkay ugu qurux badnayd buu waddankaasi gaadhsiiyey. nin karti leh oo alla kacabsi leh oo dowlad xooggan dhistay oo thawraadkii iyo wixii kasoo horjeedo dhan ka takhallusay oo ballaadhiyey dowladdii islaamka ee meesha, dowlad aada u qurux badan leh buu ka tegey markaas. cabdiraxmaan naasir dowladdii quruxda badnayd ee uu ka tegey inankiisii baa dhaxlay, la odhan jiray alxakam ibnu cabdiraxmaan naasir. alxakam waxaa nin caalima, aqoon badan, diin jecel, alla kacabsi badan, dowlad deganna helay, isna dhanka cilmigu isaga faafayba. waa maktabadihii caalamka ugu waaweynaa ninkii samaystay, 4,400 oo majaladood bay maktabadiisa ka koobnay. isagu nin caalima oo faqiha buu ahaa, mudduu haystay, laakiin khaldadii ugu weynayd buu galay bay yidhaahdaan. dowladdii aadka u ballaadhnayd ee meeshaa ka talinaysay markuu ka geeriyoonayay inama waaweyn ma lahayn, inan yaroo uu dhalay ayuu ka dhigay inuu leeyahay wilaayada isaga dabadii. culammada ugu da'weynaysiisa 12 jir bay ka dhigaan taariikhda, kuwa ugu yareeyana 7 jir. aduu nin uun 7 jir meelahaasi ah da'diisu. hishaam ibnu alxakam ibnu cabdiraxmaan naasir ninkii la odhan jiray waa hishaam thaalith ninka u yaqaaneen ama almu'ayad billah lagu tilmaamo. hishaamkaa markii meesha loo dhiibay, hishaam ilmo yar buu ahaa, maadaama uu ilmo yar iska ahaa, wasi buu u sameeyey ama cid ilaalisa, isaga islaanu hooye ah iyo 2 ninoo kale. taariikhdaasi ma rabo bitafsiil inaan uga warramo, wuxuu ma rabaa mawaadic aan u dan leenahay inaan gaadho. waxaa isku qabsaday dowladdiiba nin la yidhaahdo maxamed ibnu abi caamir. maxamed ibnu abi caamir waa nin qabiil yaman asalkiisu uu ka soo jeedo, alxaaji bilmansuur ninka la baxay weeyaan,
xaajibku taariikhda hore waa ra-iisul wasaara oo kale ninka uun boqorka warkaaday kala kala dira ayaa xaajib loo odhan jiray. xaajibkaasi taariikhda islaamiga hore xaajibka laqab looma samayn jirin, boqorkuunbaa laqab lahaan jiray. almansuur billah waxaynu maqalla almuqtadir billah alqaadir billah magacyadaasi boqoradaa lahaan jiray, laakiin xaajibka iyo wasaaradu may lahaan jirin. ninkani maadaama uu dowladdii gacanta iskaga dhigay laqab buu samaystay, almansuur la yidhaahdo, isagaa qabsaday dowladda dhammaanteed, nimankii agtiisa soo marmarayeyna wuu ka takhallusay. saddex nin baa la tilmaamay agtiisa ka dhadhawaa ama uu islaa waxbay kugu qabsanayaan, makiidooyin buu sameeyey bay dhahdaan, oo saddexdiiba uu ka takhallusay, dowladdii isaga qabsaday. wiilkii yaraana wuxuu yidhi inay yar baad tahay, cibaadayso, boqorada looma soo galo, halkaa ku jir, meel buu ku xidhay bay dhahdeen, uu iska joogi jiray. xataa markuu soo baxayo dumarkaa lagu dari jiray, koox dumara inta la raaciyo farda la saaro, barnaskan ay qaataan waxaa la yidhahdaa moroccaanta iyo maqaaribta oo idinka arka koofiyadan yara ku samaysan khamiiska, rag iyo dumarba nooc ku samaysan bay qaataan. nooca inta loo xidho baa la yidhahdaa barnaska la yidhahdo, ayuu xataa lagama dhex garan jirin bay dhahdaan, dumarkaa uu la socdo iyo kooxdaasi gelbinaysa cidima arki jirin, waa iska cibaadaysan jiray oo meeshiisaasi iska joogay. ninkan la yidhaahdo alxaajib almansuur baa dowladda haystay, laakiin nin aada u cajab badan buu ahaa. dowladdii wuu sugay, waxyaaba cajabana waa laga tilmaamaa, 52 dagaal buu galay, intabana wuu guulaystay. culamada qaarna 54 bay sheegayaan, laakiin imaam dahabi 52 ka dhigayaa. 52 dagaal buu galay, 52 khaswe uu galayba wuu soo guulaystay. idan wuxuu ka dhigay waddankii andalus loo odhan jiray ee islaamiga ahaa waddan aan gaalba hungureynin, agtiisa cidi soo marin, aada u xoog badan. imaamu dahabi wuxuu ku tilmaamayaa ninkaasi, wa kaana mowtuhu aakhira salaax wa awala alfasaad lana afcaaluhu kaanat xasana fi lxaal faasida fi lmaal. imaamu dahabi fi siyari wuxuu odhanayaa ninka kan geeridiisu waxay ahayd buu yidhi wanaagga wixii ugu dambeeyey, acmaashiisuna geeridiisu wanaagga wixii ugu dambeeyey bay ahayd, fasaadkana wixii ugu horeeyey, afcaashiisuna buu yidhi waxay ahayd xasana fi lxaal, marka wakhtigan la joogo camalladii uu samaynayey camallo aada u qurux badan, laakiin cidhib xumo dambe oo badan ka tegey. waayo ninkani wuxuu sameeyey khilaafo aanu khaliifku talin ee qolo kala taliso, inaanu dhalay buu uga dhintay, kiina halkii buu ka sii hayay, 7 sannadood buu meelaha ku sii haystay, laakiin nin saalixu isaguna ahaa, dowladdii waxba kama xumaanin. mid uu dhalay oo kale ayaa sii dhaxlay, kaa dambe uu dhalay nin fiican ma ahayn, wuxuu ahaa nin marka hore hooyadii faranjiye tahay, islaam faranjiyadaa dhashay, islaamihii weliba hadiyaadka boqorada ay u siiyaan mid ka mida baa dhashay, shengal baa la odhan jiray. waxaanu ahaa nin fasaad badan, aada u fasaad badan. ninkaasaa dowladdii qabsaday, akhiiran dagaalo iyo burbur buu isna iskaga dhintay. waxaa soo baxay in lagu kaco, dabeetana meeshii waxaa qabsaday nin cusub oo umawiyiintii ka tirsan. waxaa la yidhi waayo shanjalkani wuxuu sameeyey khatartee kale waxay ahayd, labadii hore waxay iyagu yidhaahdeen inagu xaajibaanne wilaayada umawiyiintii baa iskaloo muayad billaahi baa qolka dambe ugu jiray. war maxaa muayadkani qolka kaga jiri buu yidhi, muayadkana waa ha iska tago aniga ah buu yidhi khilaafadii waliyulcahdi buu sheegtay markaa bacda almuayad billaahi inuu isagu wilaayada leeyahy, wilaayadina ay wareegtay dowla lamawiya ama qurayshiyiintana wilaayada dadku nawcun ma way uga dambeeyeen, laakiin ninkani waa caamiri yamaniya, marka ma uga dambaynayaan dadku sidii looga dambeeyey. awal waxay ku maamulayeen inay xaajibiyiin ama inay sultada yacni ra-iisul wasaare inuu ka yahay. nin maxamed ibnu hishaam ibnu cabdiljabaar la yidhaahdo umawiya baa lagu kiciyey, dabeetana ninkaasaa meeshii inqilaabay, waa qabsaday. wakhtiga kan waa cahdi fitna bilaabantay, waa qarnigii 5aad iyo bilowgiisii 400 taariikhda hijrigii markay maraysay weeyaan. ninkani markuu meesha qabsaday caamiriyiintii buu eriyey,
ماشي بو حوق قبصدي ودولتي بو سيريس كود بوريدو لكن لو مدينين او حبلا ما وقت فتنا ومدحنا مدي لسكول لايو او تربضا نعضه تاريخ ده افر بقول لتشوغو الا افر بقول يا لبي لا باتنكي لغا غاري ولا بي لا تنسندود لبي لا تنكا سندود 13 امير المؤمنين سو مري يعني وحد قياسي كرتا مركا فتنك هي مشاكل كتاقنا سيدا ويقيا لبي الله باطن سنة وصدح يتبن أمير المؤمنين وكل نوع أي سومرين واحد عاي نكي قريو كوحد نايت شريمي دي ولاليين و بغر كيو إنايا الحكم عالم كي نكوش تيجي نور دالي الحكم ابن عبد الناصر نمور دالي وسليمان ليراهدو ayaa isku dayay inuu dawladdaasi inqilaabo laakiin wuxuu furay albaab cusub oo aan taariikhda Andalus lagu aqoonin albaabka maalintaasi furmay Andalus wuxuu ka mid yahay waxyaabihii keenay inay burburto markuu arkay ninkan madaxda iyo qolada dawladda haysta inaan u babacdhigi karin ayuu wuxuu qabtay dawladdi gaalada ee ugu dhaweeyd qashtaal ama la yiraahdo أشتال الدولة دي وينيدا مسلمين تأندلس مركز غفتي بلاد الصخر بوري يريرا الله يداه ده وبدأ صاري إسبين كوي يالا وقرة أيا كهر سنة إن وقت دبا دي الدولة دا يريو إسكاو ويناتي دبا تنقو دي هيدا إسكا دي شاي واي كلا قوضي ليون يا قشتالة بي كلا نغدين قشتالة وكستل وفي عربي مركز غلط عربي دخلي سيا قشتالة أخرى وقلعة دولة داير أو ماشة شوكتها يوتجي وحكولها شيء دولة داسير أنين يساعدان ويكساعدان دولة دي قرطبة كتلين يسئن لإنقلابه ويكود الدولان الفنسو نين لإداد الدولة دا تاني منك هشتي وحار كي فرصة صعيدة ينيتاي أول دولة دير وجسية بحساوكا دولة دوينة مسلم كي حكون طبوها ما أنت نوح أركي يا مسلم كي يوصل لين إياه فرصة بو أركي إنا يتهي وأقول هاي بيران كو ودى الدول وإلا ودى الدولي دبيت نوح لقى قبصة دي ماشي يدا هيت نكي لورين شري محمد بن هشام بن عبد الجبار المهدي اللبحي يا قشطالة يا سليمان بن الحكم سليمان بن الحكم والله بحي المستعين بالله ولد التاريخ ده وحيد عدان المستعين بالسليبيين بو هي مستعين بالله هنا ما هيني انتو قلدا سوك حيستي ايا لقوة الدولي دبتنا الدولة دي بان كي لقى قفصدي وحي بغرتوية دي دي بقو صور نغطي مركاسي ويلشي وردالي الحكم ابن عبد الرحمن الناصر ويلشي سي متكمدة سليمان سليمان كان هشام كيبا ولا علاتي قرقا لغو حريشري ماركو ماشي قبصدي مهديجي تشابي ايا وحو لكو الميوي اللي دادو الفتا واضح او عامرية عامريين تنوان منكي حاجبين تماشي كاعين شري لغا قاضي محمد بن ابي عامر ولدو كتر سنوية مهديجا نوو قلدن يو قلدي ودولدو دبابيي ayuu markii la soo eriyay haddana uu yimiyo uu leeyahay ninkii ama wiigaan uskuraarka ahayn meesha ay kala qabta fatal waadix waa aqbalay laakiin waxay yiraahdeen dee ninkii wuu xoogan yahay malak qashtaalana waa kii ka haysto meesha uu isku qabsadeen kama qaadi karnay maxaynu samaynaa waa loo fakaray wax la yiraahdeen aan gaal kale raadino dabeetana mamlakatu aragon أراغون برشلونة مقالة لا يدهده أي عاصمة مركبة هاي برشلونة بغرطوية كرد سنيد وغلطة قالة دا إلى هاي أي ويما دين بغرقي هايستي وحي دهدن وحان ربنا سليمان بن الحكم إيا وحوغاقة بربر كوهيستو سليمان بن الحكم كي ماشا قفصدينا قشتاليين تي موياني وحو كلو لقبتي ماشا مياني وحو سودة ويي قبائل كي بربر كهو قبائل آدو حوغ بضانو تراب بضانو ودن كتشوغي كوا سومر كها سندو أه وحي دهدن وحان أوبا هنا هاي إن أدنا لدوشو وآدنا لقبطو خلافة دي سلامي هاي ويقعانتا يدا صوغاشو ninkan ay u tageen Barcelona haysta wa duulki yar yar ee jisiyada bixin jiray
وعبد الرحمن الناصر جسيد السنشري ومن بعد هنا الحاج بالمنصور باجسيد كغاد الشري نكي جسيد بحين يبقى انت وتقيم بي وحيد هذا نوحا ربناين ادنا لفرطه وضنكي وماشنا لقبطه أمير برشلونة وحيد واصفي عن لكن بالشروط شروط بان ديقان اياه شروط اصيبان دي كل الدولية وام حيبا ليري شروط هذا والله من انو دايس كسعون ايه لعيدا ما هستاني وحيد عيدا مدينية وحينا كلامركا كاين سطان أنو قد دقالكم انتو سعودة بود مالك استو قد دقالكا سي سعون ايه بقل دينار او ذهب يبان ربا وبقل ايضا الى ايه عشورة مالك استو قد دقالكم سعون ايه دولة برشلونة ان لسيه بقل دينار او ذهب يبان كو عيدا ما ندنسينا ايه عيدا كان ندنسيه اسكري كستو قد دقال قلا وحن ربا هل دينار او ذهب يبان مالك تي لسيه اسكري كستو قد دقال قلا هل دينار او ذهب يبان وحلو أفر وحن ربا بولي دقال كامر كي نقال اما صدح دقال كامر كي نقال له هدي اي نتشبينه خلافة دي الناسي وحي هب لقب صدو انا نانو قاطو دولة برشلونة انا هب قاطو أفر وحن ربا بولي مدينة السالم ليده ده واه مدن كيو فرطي عبد الرحمن الناصر اما عبد الرحمن الثالث اللي كان له رجري رول كيو فرطي مقالة انا المسلمين تلقى سوى رجي وانا قاعدت اللي قليو افرطا شرطي هدا اقبال ايسان ويد اللي الدولية بغرطو يدو مالتي بغل جنية ودهبة بغل دينار ودهبة اسكري كستو عين كاسية ولبا askarta wadankii wuxuu u eelaamiyay in nimankii muslimiinta lagu duulayo wariyaha tatawucaya buu ila duulaya oo waliba lacag helayo maalin kasta hal gini baa la idin siinaya dadkii baa askar bay soo doqoreen waxa la yiraahdaa anaga duulayna la maasha lacag baa ka furantay duulimaadkii baa intiiba uu ka aqbalay waxay yidhaahdeen inta waa kuu saxeexanay ina la duul intii markii loo saxeexay ayay la duuleen waxay jabiyeen markaasi Suleyman ibn al-Hakam iyo barbarkii la socday sidaasay Barcelona madinadi Salim la oran jiray ku qabsatay wixii hub iyo qanaayim la helayna qaateen ee muslimiinta laga furtay mahdina xukumkii uu ku qabsaday oo magaaladii Qurtuba uu dib ugu soo noqday muddo yar markii la joogeen labadan inay soo wada duulay dawladdii hore isku dileen oo iyaga laftooda heshiis ma aha al-fatal waadix baa makiida u dhigay oo mahdigiina isla uu ka takhallusay meeshii isaga isu dhigay laakiin dawla al-caamiriya fikraddeedii buu qaato wuxuu isidhi war keliga mala lagu ogolaan maayo dawladnimadee nimankii amawiyiinta wax ka raadi al-mayid billah hishaam ibn al-xakam ibn cabd al-naasir kii guriga ku xidhnaan jiray oo meel iska joogu soo helay markaasu yidhi war khilaafad soo dhiciya kaale mar dambuu kii ka meesha laga qabsanaya waa walaalkii waa Suleymaan ibn al-xakam hishaam ibn al-xakam buu soo kaxaystay fatal waadix dabeetana wuxuu yidhi adigu noqo boqorkii meeshii buu iska fadhiistay kiina Suleymaan ibn al-xakam baa meeshii qabsaday waxaan leeyahay fatal waadix ayaa meeshii qabsaday Suleymaan ibn al-xakamna waa la yariyay galadigsi bay baratay Suleymaan ibn al-xakam wuxuu yidhi bal malik qishtaala dib ugu noqo ha gaal aan in aad ugu raa dib u laabto wuxuu tagay al-fansihi ka talin jiray qishtaala ee bergii horena saaciday mahdigii la fiday maxamed ibn hisham ibn abd al-jabbar niki meesha kala qaaday waxay yidhaahdeen meeshii nalaga qaad dee mar dambe rabnaa inaad nala duusho saas miyaha bal saddex casho isuga buu yidhi saddex casho hala isugo saddexdii casho uu joojiyey ayuu boqorkii qashtaale haystay nin buu soo diray qoladii karin khilaaftay buu u tegey uu nin u diray wuxuu yidhi halkan waxaa ila jooga Suleymaan ibn al-Xakam oo raba inaan la soo duulo waxoogaana dee ballanqaadana waan ka hayaa maxaan kaga hadhi karaa idinku ay siinaysaan daa rabtaan inaan la soo duulin waxaa la yidhi waxaa allaaliya waxaa qalcad muslimiintu leedahay waqooyiga ku yaala qaado ha soo duulin nimankaa soo raaci
boorkii qashtaale waxaanu filayn baa u soo baxay waxyaabihii la kala doorransiiyey waxaa ka mid ahaa markaa qalcadaha waqooyiga ku yaallee waaweyn ee xusuuntii muslimiintu lahayd in isaga la siiyo duulimaadka ninkana uu ka hadho wuu aqbalay markaas suleymaan ibn alxakam duulimaadkiisii buu iska daayey isna wuxuu qaatay qalcaadkii waqooyiga ku yaallay muddadaasi kooban ee waxaasoo dhamma dhaceen aan ka warramaya waa 3 sannadood gudahood waa 400 ilaa 400 iyo 300 3 sannadood gudahood baa waxaasoo mashaakili dadka ku dhaceen suleymaan ibn alxakamkii haddana barbarkiibuu dib u kiciyey meeshii ma joogin waa soo noqdeen qurtubuu soo galay magaaladii buu fasahaadiyey kufsi dumar dad la laayo wax walba wuu sameeyey ninkii almustaciin billaahi la odhan jiray la baxay hishaam ibn alxakamkiina meeshii buu ka eriyey meeshiina dib buu qabsaday waxaasoo dagaali waxay dhex marayeen waa laba ninoo walaala ah qolabana qolo eriyanaysay muddo aan badnayn ayaa fitankaasi soconayeen waqti yar kadib ayaa qoladii barbariyiintee ninkan waday baa waxay dhaheen horta hee dhaha maxaynu ninkan u wadnaa maynuba meesha qabsanno intaynu wadno ninkan uma weyga suleymaan ibn alxakamka maynu suleymaankaba ka takhallusno inagu qabsanno iyana meeshii bay ninkan ka qaadeen waxaaba qabsaday meesha gebigeediiba nimankii barbariyiinta ahaa caliy ibnu xamuud nin la odhan jiray waa qurtobo qabsaday walaalkii qaasimna ishbiiyi u dhiibtay dabeetana meeshii bay qabsadeen caamiriyiintii oo almurtada billaah ninkii la odhan jiray la socdaa soo noqday dagaala badan baa dhacay kullu haada maxaanu tilmaamayaa waxaanu socdaa uun waxoogaa yar inaan tilmaamo dawaama ayay gashay dowladda islaamiga ee meesha joogtay markii ay taariikhdu maraysay 422 meelahaasi ee warkii loo adkaysan kari waayey maalin baa meel mid qabsaday ee dhibtii tiro badatay ayaa qaadigii magaalada qurtubo loo yimi waxaa la yidhi sida tan loo adkaysan maayo maxaa la yeelaa wadaadadii waa shireen dabeetana waxaa la yidhi khilaafada baan ridna abulxasam ibnu jahwar qaadigii la odhan jiray nin cibaado badan cilmi badanna ahaa ayaa madax laga dhigtay waxaa la riday khilaafadii ama dowladdii meesha ka talinaysay markii burburkeedii tiro batay dabeetana waxaa la iclaamiyey majlisu shura majlis la yidhaahdaa inuu ka talinayo qurtuba magaalada loo yaqaano khilaafadiina inay dhacday dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd andalus ka jirtay waxaa lagu kala diray shirkaasi uu qabtay abulxasam ibnu aljahwar caalimkaasi la odhan jiray iyo culammadii la socotay waxaana la goostay in majlisu shura uu ka taliyo waddankii laakiin waddanku wuxuu iska noqday waddan dhibaato tiro badan ay ka jirto qabaa'il u kala googo'an waayo waddanka waxaa deganaa dad caraba carabta degane tirada badani gaar ahaan laba qabiil bay u badnaayeen carab reer mudar ah waa carabtii xijaas ka timi iyo yeman iyo carabta qaysiinta loo yaqaano oo reer shaam ahaa waxaa kaloo joogay berberka oo qabaa'il aada u tiro badana waxaa kaloo joogay qabaa'il ama dad loo yaqaano asaqaalib ah saqaalibadu culamaa taariikh dadkan ay saqaalibada ku sheegaan waxa weeyaan 3 qaybood baa loo qaybiyaa saqaalibada kuwa yidhaahdaan saqaalibada galbeedka oo waa boolandiyiinta iyo jeek iyo slofakiyiinta iyo kuwaasi kuwa loo yaqaano saqaalibati sharq oo waa ruusiya alkibaar iyo ukraniyiinta ama ruusiya sigaar oo belorosiyiinta iyo wax lamid a iyo saqaalibada junuubka oo ah yurubta koonfureed kuwa jooga dadkan intooda badani waxay ahaayeen dad waddanka jarmalku intuu duulo oo caruurtooda iyo wuxooda soo qabqabsado iyo addoonnimo loo iibin jiray dabeetana mujtamac dhan sidii mamaaligtii atracta ama masar oo kale qabsatay dad noocaasay noqdeen marka waa qabaa'il tiro badan oo iyaguna waddanka degan markii ay dhacday in dowladdii khilaafada ahayd
ay baabaado loo soo guuro majliskaasi shuurada ay culammadaas sameeyeen, waxaa dhacday inaanay iyaguna xukumin magaalada intan ay magaalada joogaan mooyaane waddanka intiisa kale aanay xukun xoogan ku haynin, sidaa daraaddeed waddankii wuu kala googo'ay. Waxaa soo baxay 22 dowladood oo cusub. Andalus meel yar bay ahayd. Andalus waxaa lagu tilmaamaa inay ilaa 600,000 meelahaasi in ku dhadhow 600,000 oo kilomitir isku wareega inay tahay, yacni waddankii soomaaliya 627 buu ahaa soomaaliya in la-eg rul ahaan marka la eego. Soomaaliya oo 22 dowladood noqoto qiyaas, reer waliba intii yarayda uu haystay intuu goostay ayuu dowlad iclaansaday. Marka hore 7 qabiilo waaweyn bay u kala googo'een. Banu Cabaad niman la yidhaahdo oo Ishbiiliya iyo agagaarkeeda qabsaday, niman Banu Ziri la yidhaahdo oo Qarnaata iyo agagaarkeeda qabsaday, Banu Jahwar oo ah qaadigaynu ka warramaynay oo isagu Qurtuba iyo manaaqida ku xeeran qabsaday, Bani Laftas niman la yidhaahdo Berberiyiina oo iyaguna qabsaday Batlios magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhadhow, Bani Dhanuun nimanka la yidhaahdo oo qabsaday Tulaytila Tolido magaaladan la yidhaahdo iyo inta u dhow, Bani Caamir nimanka la yidhaahdo oo iyagu qabsaday Balansiya ama Valensie meeshan la yidhaahdo, Banu Huud oo iyana qabsaday Sarkasta ama Saragoza magaalada la yidhaahdo iyo inta u dhow, waa Isbeyntan yare arkaysaan iyo Boortugiiskan intan oo 22 dowladood loo qaybiyey, Boortugiiskii Isbeyn oo la isku daray, oo weliba qaybta sare oo dhan Lyon iyo maxaa la yidhahdaa Qishtaala iyo qaybtan Barcelona Aragon dowladdii la odhan jiray, intaasina dowlado kale Kristan ay ka samaysan yihiin. Intii ka hooseysay ee muslimiintu haysteen ayaa waxaa loo kala qaybiyey 22 dowladood. Taasi waxaa soo baxday markaasi qabiil wal ama reer yaroo waliba intuu meel qabsaday ayuu dowlad ku sheegay. Meel yaroo kastoo dowlad lagu sheegay waxaa loo samaystay nin madaxweyne ah oo Amiirulmu'miniin sheegta, waa magaalo wuxuu haystaa, waana laqabka la yidhahda Amiirulmu'miniin buu haystaa. Ciidan buu leeyay, wasiiruu leeyay, lacag buu daabacday gaar oo rasmigii madaxtooyadiisu uu ku yaallo, safiiruu leeyahay uu dirto, nin waliba dowlad wixii ay sheegan jirto dhan ayuu sheegtay. Dabeetana waxay noqdeen dowlado yaryar oo 22-na oo 22 kuba ay col yihiin oo mid waliba walaalkiisa ugu dhow ee muslimka inuu iska eegayo si uu walaalkiisa u dhowo muslimka ugu xoogaystana dowladaha gaaleed ee markaasi ku xoog waaweyn mid ka mid a uu dabada saaray amase uu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keensatay in gabayaagii la odhan jiray Alxasan ibnu Rashiid siduu Imaami Dahabi siyarkiisa jiska 17-aad safxadda 144-aad ku soo naqlinayo inuu gabayaagabyo u yidhaahdo mima yuzahidunii fii ardi andalusa سماع معتصم فيها ومعتضد ألقاب مملكة في غير موضعها كالهر يحكي انتفاخا صولة الأسد. يعني قبياقا سي مسلم كابا وحلي وحيابها أن وقت قيب أندلس وحا كم دبولي لولك أندلس وحا نقت قيب مغاعيضا ترادا بضان لهم معتصم يم معتضد المعتصم بالله المعتضم بالله المرتض بالله المؤيد بالله مدوى لبال لقب كيمة احتويد اللي هانشر طيب الله بحي waxaan ka fogaaday waxaa ka mid a buu yidhi magacyadaa tirada badan leh ay nimankaasi la baxeen waa alqaabu mamlakatin fii ghayri mawdicahaa buu leeyahy, waa magacyo dowladeed oo aan laakiin meel dowladi joogto loo bixinin kalhiri yaxki intifaaqan sawlat alasadi. Bacdi riwaayaadna suurat alasadi bay dhahaa, waa sidii buu yidhi maxaa la yidhaahdaa curigii giirka libaax iska kiciyey, curi hadduu giir iska kiciyey dee libaax noqon maayo, waa bisadii uun intay giirka iska kicisay giir libaax isu ekaysiisay buu leeyahy bay la mid yihiin. Yacni dowlada maaha. Waxaa bilaabmay waqtigan waxay taariikhda loogu yaqaano casru muluki tawaaif 422-kii ilaa 483-kii buu socday, 422 ilaa 483-kii waa waqtiga ay la baxeen markaa muluk tawaaif. Muluku tawaaif oo ah qaybaha aynu soo sheegnay ee 20-yada ku dhadhow waxay caan ku noqdeen kow dad taraf jecel bay ahaayeen oo nimcaystay, waddanaad u lacagaystay oo nimcaystabaa lagoo goostay, dabeetana waxay noqdeen bay leeyihiin dad
tumasho heeso baris iyo baastiya wax la cuno un laga shaqeeyo cuno un laga waramo mujtamac noocaa u koray bay noqdeen bay leeyihiin waa mar labaad ay waxay noqdeen mujtamac duweynaad yar yara oo dawlad waliba colka ugu weynaa ay leedahay uun yahay kan yara kale u jaarka reer hebela meesha yara ay haystaan waxaa soo baxay bay dhahdaan munkaraadkii oo dib u soo noqday iyo fusuuqii wixii la mid a waxyaabaha aadka u foosha xun lee soo korayna waxaa ka mid noqday dawlad waliba si ay u jirto kuwan yaryar ka midi waxay dhabarka saartay dawlad ka mida dawladihii gaalada ee roonroona ama iyaga ka xoog badnaa markaasi ayay mid waliba dhabarka saartay waxyaaba kasii foosha xun lee meesha tan ka soo baxay waxaa ka mid a dawladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan yani waxaa taariikhda ku daraasayn jirteen dawlad islaamiya oo jisya qaada kuwan iyagaa jisya bixin jiray waxaana la siin jiray meliku qishtaala iyo boqorada kale u dhadhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar sanad walba u cashuurta kusoo dallacyo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo iyadoo laleeyahay waxa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya waxay soo baxeen boqorro yaryaro markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejista un dawlad weyn oo gaaladii ku tirsan iyadana intuu lacag siiyo u yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato waxa laysku hayoo dhamina waa magaalo aan kan ka riixdo iyo magaalo kaasi ay iga riixdo xad bay gaadhay ibnu xasam ilandalusi caalimkii la odhan jiray uu yidhaahdo weedhaadu laadica wallaahi low calimu anna fii cibaadati sulbaani tamshiyata umuurihim labaadaruu ilayha fanaxnu narahum yastamiduuna nasaara fayumakinuunahum min xarami lmuslimiina waabnaa'ihim wa rijaalihim yaxmiluunahum asaara ilaa bilaadihim wa rubamaa acطawhum اlmudana wاlqilaaca طawcan faakhaluuha min alislaami wacamaruuha bالnawaqis lacana allahu jamiicahum wasalaطa عalayhim sayfa min suyuufihi waa weedh ibnu xasam ibnu xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo ilaahay baan ku dhaartee haddii ay ogaadaan buu yidhi kuwan madaxda sheeganaya cibaadati sulbaan koska inay caabudaan in arrimahoodu ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso way iska caabudayaan buu yidhi odanno madaxdaa buu yidhi haddii maanta la yidhaahdo koroska caabuda arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan aad bay u samaynayaan buu yidhi saasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadayaa buu yidhi dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinayaa buu leeyahy iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagayaa buu leeyahy ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid a allah ku itixaamo buu ku gebagabeeyey waa wadaad cadhooday waxaa ka muuqata yacni wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan duwalkan yaryari waxay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dawladnimo sheegtay dawladdiisa yari inaanay jiri karin ilaa iyo dawlad gaaleed oo kale dhabarka saaro mid waliba ninka ku xiga muslimka ah inuu col la yahay kaka foge kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo casriga caynkaasi andalus dhibtaasi ay haysatee sida ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd haddana taarikh alislaam marka dib loo daraaseeyo waa waqtigu ibnu cabdilbari noolaa 436-kiibuu dhintay casri tawaaif dhexdiisuu dhintay waa waqtigu noolaa abulwaliid albaaji 447-kiibuu geeriyooday waa waqtigu noolaa ibnu xasam 416-kiibuu geeriyooday waa waqtigu noolaa ibnu xayaan 496-kiibuu geeriyooday waa waqtigu noolaa ibnu sayidi 458-kiibuu geeriyooday waxa culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaaif bay noolaayeen muluku tawaaif waqtiga kan ay telinayeen bal eh alimaam abulwaliid albaaji baajadan loo nisbaynaya waa baaja oo magaalo yaroo ku taalla bortakiisa abulwaliid albaaji caalimkan la odhan jiray markuu arkay duwalkan yaryare muslimiinta inay say u kala daadsayiin iyo dhibaatada haysata 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba 30 sannadood baa la yidhahda magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo andalus ka mid a socod buu ku maray isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado waa ka ibnu xasam kitaabkiisa naqat alcuruus la yidhahda nuqat alcuruus kitaabkiisa la yidhaahda buu wuxuu yidhi fadiixatun lam yaqac fi ddahri calaa mihliha waxaa jirta buu yidhi fadiixo
أن تاريخ ابن آدم كهرو سو شيغين بويري أربع رجال في مسافة ثلاثة أيام تسمى كل واحد منهم أمير المؤمنين بويري أفر نين ومسافة صدح مع المضل وكلا صعودا مدوالبا انتم ما يركا دقاي بويري وشاكتي أمير المؤمنين انو يي مؤمن كوردن با أميرو يي أفرطان أمد والبا مؤمن كوردن أمير مديسة شاكان ايا صدح عشا صعودا بالاقات اللابا ماشي دقاي ننك عادي مالتي أفرطا كيلومتر بصعودا صدح عشا وحلقا يبا بغلي اللاباتا كيلومتر انو صعودا وبغلي اللاباتا كيلومتر للا وأفر أمير المؤمنين شوكتو ونو والبا مالكا تالين ايا وخطب لهم بها في زمن واحد وأفر تبابو إلي وقت قرى خطبة جمعامد والبامير المؤمنين إلي هاي لو قد عين إيه وخطبة اللغة آخر نيه بوليه مرقى سوح التلمامة يابر تقوي كلاهاية مدوا خلف الحصر يبو إلي وإشبيليا على أنه هشام المؤيد واحد شراء هشام المؤيد كي وعلماء تاريخ دقائب كم إذا يقبان إنه وقت هرد انطي aya waadna baa nin qaadiyo meel haystay un baan ninku yiri waxaan arkayba Hishaam oo masaajid yar halka fadhiya dabeetana nin baa loo keenay war Hishaam kan yaa garanayay inuu ninkani Hishaam al-Mu'ayyidki yahay mid la yiri shaqaalaysi baa la raadiyay waaba isagii baa la yiri dib baa loo magacaabay isagoo boqorkii al-Mu'ayyid billah bar horana taariikhda qoraysa inuu dhintay markaas uu xulay Khalif al-Husayn ibn kan loo oran jiray oo isagoo magacii ninkii dhintay si tababa boqornimo loogu khudbadeeyay قال لبعضنا وحابوني محمد بن قاسم بن حمود وجزيرة الخضراء ما شاء الله يدادو مركا الله صوق قلبا أندلس حقه هو سي طنجة مركا الله صوق قلبا قوبتك وادا اللي ما داع الجزيرة الخضراء ما الله يغانو محمد بن إدريس ويساقنا مالقة ما قال لذا الله يدادو لغا خد بدين إدريس بن يحيى وشنترين ما قال لذا الله يدادو يعني وحو تلمام يا ابن حزم إن عبت هيان لأقبالي كارين in afar magan 120 kilometer in ay yeeshaan afar amirul mu'minin inay ka soo baxaan waxa gaadhay waqti andalus taariikhda durunti ma aha sitra badan ay leedahay waa waqti marar badan aad soconayso akhriyeeda ama ka warankeedu u dhib badan yahay waye marka aad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale Tulaytila waa caasimadda bergii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markay furteen caasimadda Qawt markii hore ahaan jirtay Athqar Shimali bay culimada taariikhdu ku tilmaamaan in Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayay niman kale oo muslimiina kula duulayay waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kale oo muslimiin ay kula duulayaan cid qabsanaysana uu yahay in Malik Qashtala taariikh Islaamiga hore loo maarki jiray in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo waxa loo qabanayaa wana uu yahay nin gaalada inuu qabsado meesha tan bal Malik Qashtala intu kibray markaasi waa Alfonso Sadis isagoo waagii hore abihi markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex nin oo walaalaba ku qaybsadeen mid baa dabeetana labadii kalaba soo eriyay oo meesha ka qaaday Alfansaan isagoo qaxoontiyay buu Tulaytila yimid Tulaytila joogi jiray boqorkii Tulaytila soo dhaweeyay meelahan oo dhan buu tustusay wixii oo dhan markuu soo eegaga uu noqday ayaa walaalkii dhintay markuu walaalkii dhintay boqortooyada isaga dib loo siiyay ninkii halkan qaxootiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tagay meeshii buu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday Alfansaan nin madow Afrika joogo kala siisay weeyaan maashu qaxoontiga ka aha ee uu shalayto qaxoontiga ku aha ayuu dib uga soo duulay markii uu la saaray meeshii dib loo saaray wuxuu gaadhsiiyay markaasii xad uu gaadhsiiyay in jisiyada markuu ka qaado yani culimada taariikhda ayaa maasida markay ka waramayaan maasida qaar kood yani culimada taariikhda rakamayd waxay warinayaan inuu soo diray nin kamid ahaa boqor wasiiradiisi oo yiri lacagtan la isiinayo jisiyada si fiican u soo baxad lacagtu de waxay ahaan jirtay dahab iyo fidda marka lacagta laga qaadanayo nimanka naaqidiinta ah baa jira waxaan eegaa inuu real yahay iyo waxde macdanaan real ahayn inay tahay marka lacagtii markii laga ururiyay wixii al-mu'tamid billaahi loo oran jiray meeshiisa markii la joogay ayuu wuxuu ku yiri boqorkii arrinka loo soo faray waa boqor yar ee qashtaalaha istay waa maxay buu arrinta kala uu soo faray
boqorkii wuxuu yidhi waxaa gabadhaydii baa umulaysa, dabeetana nimankii qisiisiinta ahaa wadaadadii baan la tashaday, tale waxaa la ii sheegay in loo baahan yahay si aan muslimiinta uga xoog bato oo aan ugu wada qabsan karo in islaantaydu ay ku umusho masaajidka Qurtuba. Waa codsi uu soo qortay Maliku Qishtaala, boqorkii Almuctamed Bilaash Biil ka talin jiray ayuu wuxuu leeyahay, iyo Qurtuba isku haystay buu wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay boqorka habartiisiiba umulaysa inay ku dhasho masjid Qistaala, masjid Qurtuba, saacadka weyna Qurtuba. Yani waxa tan keenaya waxa weeyaan waa marka uu dareemay dadka kale inay dad kala lumay oo liita oo midba ka ku xiga iska eegayo oo midnaanu kaligii markaa iska celin karin ama aanu wax iska rabi karin uu yahay, uu ka qabsaday magaaladii Tulaytqile loo odhan jiray ayaa codsigiisu xadka ka gaadhay. Taasi waxay sababtay inuu xoogaa naqwa qaado ninkii safiirkiiba uu dilo loo soo diray, oo dabeetana rabshada ay dhacdo oo ninkii duulimaad soo qaado oo mashaakil tiro badan ay u dhaco, ilaa xad markii dambe boqoradii yaryara ay isu yimaadeen oo yidhahdeen war maxaynu samaynaa, waddankiina difaaci kari mayno. Markaasay yidhaahdeen aanu nasriga aan soo waarinno, war aan caalamul islaami dib u eegno. Shimaali Afrika ama shimaali Afriqiya, North Africa, dowlad cusub baa ka dhalatay oo dowlad almuraabitiin loo odhan jiray, oo markaasi uu ka taliya nin salafi ah oo loo odhan jiray Cabdillaahi ibnu Tashfiin, Yuusuf ibnu Tashfiin nin la yidhahdo uu ka taliyo, waa oday 80 jir ah oo faraska fuushan. Haddana dowladdii ninkaas ka talinaya bay u dirteen caawimo inuu soo siiyo, dabeetana haddana iyagii baa dhexdoodii shakiyay, waxay yidhahdeen hadduu inaga ka ciyaar muu ina qabsadaa, dee diba uu ninka inaga riixaar muu isagu meesha qabsadaa. Maalintaasi waxay ku tilmaameen Almuctamed Bilaash ibnu Cibaad kaasi go-aan adag buu maalinta qaatay, wuxuu ku yidhi wallaahi laa narca inaan geela ku raaco saxaaraha, ayahay dhaanta buu yidhi inaan khanziir raaco, yacni inuu ninkaasi meeshaba isku qabsado uu geela ii dirto baan ka doorbidayaa, in Qishtaala intuu iqabsado khanaasiirta la raaciya buu leeyahay. Dabeetana waxay qaateen go-aanka in muraabitiinta loo yeedho Yuusuf ibnu Tashfiin iyo ciidamadiisii baa yimi. Waqcadda caanka ee Zallaaqa loo yaqaana ayaa dhacday, waa waqcad taariikhda aada ugu caana, dibna loo jebiyey Qishtaala iyo nimankii ka talinayay markaasi dib loo jebiyey, isagaa dirqa ku baxsaday, ciidamadiisa dhammaantood meesha ku jabeen. Qisaska taariikhiga ee masaa'ilkan ku saabsisan ma rabo inaan balbalaadhiyo, laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo mujtamacu markuu dhexdiisa isagu uu isnaco uun dabeetana uu noqdayaa kursiga fadhiya, kadibna tuulo weliba madaxweyne ay samaysato waxay iska ilaalinaysaana ay tahay tuulada kale ku xigta, isaguna uu waayo weligiiba magaca dowladeed ha sheegto, lacag ha samaysto, wax yar ha qorqoro, laakiin uu waayo muqawamaat alxayaa, qaabkii loo noolaan lahaa uu waayo, oo noqdo waxaan isdifaaci karin ama waxba iska celin karin, waxay noqonaysaa inuu taxta saytarati dawlatin ukhra, dowlad kale inuu iyada ku hoos noolaado oo wixii loo yeedhiyo kasta uu aqbalo si ay tiisan yari u jirto. 22 dowladood baa muddadaasi yar meeshan ka talinayay oo midba ka ku xiga uun iska ilaalinayay, oo dowladdan kale ee meesha taalla uun uu rabay inuu ko, haddana nimanka waxaa samaynayaa dhan kale faqri ma hayn, xoolalaani ma jirin, waa waqtiyadii ay ugu badnaayeen, waa waqtiga yowmu tiin ay dhici doonto, oo taariikhda waa maqashayn yowmu tiinka la sheego. Nin boqorada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay, dabeetana iyadoo roobda'ay bay waxay aragtay dad waddada lugaynaya oo dumara oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasa waxay tidhi boqor, aniguna waxaan doonayaa inaan dhoobadaas oo yara batalaqsado. Dabada u baxo qofka bini aadamka waxaa caadiya, inta ka maqanuun buu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga, imika ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin
talo daaraha dhaadheer marun yaa fuula buu isleeyay kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha marun kora buu isleeyay soo carcarara banaankaasi oo hita yar buu dhisanaya waa nolosha bini'aadamka caadiga ah yacni qofba inta uu haysta mooyaane inta kaluu raadceeya uu arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas islaantan boqolku qabo sideed boqol oo hablood baa la yidhahdaa dadku dhadhowba shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo dhoobadaasi ay soo yara batalaqsato ay soo socoto dabeetana wuxuu yidhi boqorkii waad batalaqsanaysaa wuxuu amray tiinat lmuluk in loo sameeyo dhoobo boqortooyah loo sameeyay buu yidhi waxaa lasoo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax laysku udgoonayo o dhan yaallay dabeetana ha la cajiimaa la yidhi wixii baa laysku cajiimay meel bannaanaa loogu sameeyey agaamo yaryarna waa loo soo iibiyay xambaarato dabeetana waxaa la yidhi halkaasi ku batalaqso waxay ku batalaqsatay marka dhoobo laga sameeyey miski iyo iyo cambar iyo waxaa waa kuwa culimmada taariikhdu sheegaan inay beri bay islaantiis qabteen markaasay tii wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu weligay wanaagkaa ma arag nama maalintii dhoobadana buu yidhi xataa yowmutiin ayuu tilmaamay baa la yidhahda ibnu cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya aada u gabay badan buu ahaa walidalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu dowlad muraabitiin baa qabatay waa la xidhay magaalo yaroo marooko ku taalla ayaa lagu xidhay magaaladaasuu ku dhintay nin aada u gabay badan buu ahaa gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay reerkii la masaafuriyey meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay caruurtiisii hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen oo islaantiisuna islaan gabaydabay ahayd oo adiibada oo macruufa la yaqaano islaantan uu yowmutiinka ku tilmaamayey oo islaantiina iyana reerahay maryaha u tashaa boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi isla uu xabsku jiro islaantanina ay reeraha u tasho marada ay u tasho maalintii dambe caruurtiisi u timo gabay aada u macruuf u tirinayay oo marka dambena uu ka gabyayo cagaha hablihiisa buu ka gabyayaa uu leeyahy waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay yacni maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa gabay abuu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo yacni ninka iga dambeeyow adduun yacni farxad male waxba u waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyay kabalaahantaas gabay abuu tirinaya waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale lama la'ayn ama dad aan hanti haysan may ahayn dad dacfi kale ka jira may ahayn laakiin waxa ugu badan ee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara laysku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaa ee la haystay oo la ilaabay oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo laysku dayo taariikhda andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay waayo horaan waxay nuusoo nidhi taariikhdu waa beyjaj maalinba bog la rogo la akhriyo bog kastoo aada joogta waxaad arkaysaa bog horo taariikheed oo ula midiyey dad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina labalaba boqol oo kun iyo shan shan boqol oo kun inta meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay oo tiro badan dad arkayso soomaali maanta oo tuulo waliba intay gaar u gooday reer hebel baana la yidhahda ama oda hebel baa noo taliya ama ciidan baa noo taliya haddaad arkayso meel walba oo nin alfonso ahi uu ka talinayo alfonso waktigaa uu joogay waagii dambe wuxuu la baxay boqorkii labada diimood waayo kuwa yarara muslimkaana wuxuu yidhi anigaa u taliya iyagunbaa baanu ka celin jiray danihiinaan ka talinayaa sida maantaba kuwa jooga ay u kala celiyaan qolo dheer duwalkan yaryaray waxa kan waaxid alfonso baa dhabarka taataabanaya oo kani ilaa halku tallaabsanayo iyo ilaa halku ku ekaanayo meeshuu tegayo meeshaan loo ogolayn waa ummad jabta iyo caadadeed andalus dib bay uga soo kabatay tanaan sheegayo wakhtiyo dambe oo dowla almuraabitiin ay waddankaasi qabsataa jirta wakhtiyo dambe dowla almuwaxidiin ay timi baa jiraa taariikh dambe oo dheer baa jirta haddana akhiiran waa dumeen asbaabaha ugu waaweyn aan dumistan u tirinayna waxa weeyaan uun asbaabahaasi aan soo sheegnay idan waxaan taariikhdan u akhrinayaa ma aha
inaan ku tamatuco ama ma aha si dad muslimiina ku dhacday inaan soo wariyo oo ku qosqosolo, laakiin waxaan u tilmaamayaa inay tahay cid kasta oo dariiqa martaa gabagabadiisu inay taariikhda hore u tilmaamtay wax la arkay uu yahay. Cid kasta oo dariiqa noocana marta inuu gabagabana leeyahay lana garanayo. Ummadda muslimkii markasta oo furqa ay ku dhacdana, furqadu ama kala tagtag waa caqli la-aan. إلهي سبحانه وتعالى قرآن كقارب محوك تلمامية لا يقاتلونكم جميعا إلا في إلهي محوك تلمامية ولا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصرة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد مالك الله صلاة تلمامة إلهي وحولي ذلك بأنهم قوم لا يعقلون ذلك بأنهم قوم لا يعقلون يعني ساسي هين هيد وراء هيد ذلك بأنهم قوم لا يفقهون سعي كما هين أيضا لبدنا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون يعني إلهي سبحانه وتعالى وحو تلمام يين يين دولا عقل الهي فرقضوا وعقل إلى أنت يعني عيد كستوع عقل اللي هو يقرن يساين مدنمو يداد الشتر يتهات كينو يهي وحينو يهي ولذلك وحن مثلا تنو تلمام يعني وحو يعني تاريخ بدن مدوبة رنتي كتشرته تاريخ بدن أعادنا وكتشرته wa taariikhdu maray kula adigu kaagu fiican yahay mar aad liidataaba waa jirta waqtiga ay daciifka ahaayeen cid waliba boobka ka qaatay xataa Scandinavian-kan uu ka qayb qaatay midalan Viking-ku Ishbilia waqtiga ay muslimiintu ka talinayeen intaas oo goor buu weeraray magaalada Berbashtar la yiraahdo waa Viking-kii bay ahaayeen kuwii qabsaday Normandiyinta nimankii loo oran jiray taariikhda lagu tilmaamo waa Francis-ka qaybtan galbeedka Faransiiska ay qabsadeen Normandy gobolkan la yiraahdo ilaa hadda waa Normandy-ti baa loo nisbeeyaa Normandy-ti oo Normankade waa kooxdan xaggan deganay Viking-ku markay meeshaas qabsadeen kadib Christianity bay qaateen Charlemagne bay ku xidhmeen kadibna waxa loo ogolaaday inay duulimaad ay qaadaan Berbashtar waa kuwii qabsaday magaalada loo oran jiray dagaalkii caanka uu ka dhacay 10 oo hablihi muslimiinta markaa kamida ayay hadiyad ugu direen boqolkii Byzantine ka talin jiray Istanbul markaa Constantine ka haystay markay qabsadeen ala kulli hal cid waliba boobkan way ka qayb gashay taariikhda hore ee qadiimka waxaana looga qayb galay dacfiga kan idan umamku nasriga cid kale uma keento nasrigu maaha wax la soo waarido nasrigu wuxuu ka dhashaa ummadda dhexdeeduna waa markasto ay midowdo markasto ay ilaahay ku xidhanto markasto ay kitaabka rabbigeed qaadatoona cizay gaadha markasto ay cid kale istiraahdo ku tiirsana dumitaankan baa ku dhacay iyo foorarkan waxaan iskaga soo koobayaa taariikhda undulus ma dhamayn karno ama ma wada tilmaami karno laakiin waxaan iskaga soo koobayaa uun naqaadkaasi aan ka tilmaamnay waan uga jeednaa inuu duruufta wadciyadeena ka jirta qaar la mid ah uun inay ahaayeen sababaha ugu waaweyna keenayna inay haayeen sababaha aynu soo sheegnay xalkiisuna inuu yahay uun islaamnimadoo dib loo qaaday.